ama Soomaali laasha hodan quraan saara waxa la dhama maskaxda bini aadamka waa wax yar oo basiid ah oo si fudud ku kala wareegsanayso intee waalanin marada tuuranin ee qac dhihin quraan saara waxa la dhahay qofkii waalan walaalkiisa u fiyo hodan waxay ku waalatay axmed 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 qofka bini aadamka markuu yacni ka gaarsiis leeyahay aa laga daba tagaa maama soomaali walaasha quraan saar qalbiga inuu ilaahay u dejiyo axmed inuu ilaahay ilow siiyo inuu ilaahay qaboojiyo fariin ku socoto maama soomaali fariintan halayga gaarsiiyo maama soomaali maama soomaali fariinteeda hadday kusoo gaarto ha dhayalsanin ciyaar ha ka dhiganin insha allah waxaa rajaynayaa maama soomaali fariinteeda hadday kusoo gaarto in ay wax badan oo wanaagsan kaaga soo baxaan aa qaadatid insha allah maama soomaali awalan shay waan ogahay inaa tahay maamo degan macquul ah oo yacni si macquul ah wax walba ee ka hadlayso social media si macquul ah uga hadasho marka waxaa rabaa maamo soomaali inaa kuu sheego walaasha hodan quraan saara hodan walaasha waxaa la dhaa maskaxda bini aadamka waa wax yar oo basiid ah oo si fudud ku kala wareegsanayso intee waalanin marada tuuranin ee qac dhihin quraan saara waxaa la dhahay qofkii waalan walaalkiisa u fiyo walaashaada nafsiyan inay marid tahay ee xanuunsan tahay oo cudur axmed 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 la yidhaahdo ku dhacay waa laga dareemaa maama soomaali xumaan igama ahan hadalka aa kuleeyahay laakiin waxaa arkay aa kuu sheegaa maadaama aa si wanaagsan dadka aa ula hadashid oo degan oo macquul ah hodan waxay ku waalatay axmed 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 cudur la yidhaahdo nafsiyan inay mariid tahay nafsiyan inay xaalatu nafsiya haysato oo nafsiyan u xanuunsan tahay yacni waa laga dareemaa marka waxay u baahan tahay quraan saar maamada inay maskaxda u degto yacni uu ilaahay qalbiga u qaboojiyo oo yacni cudurkan oo axmed la yidhaahdo ilaahay subxaanahu watacaala uu ka qaado oo caafimaad taam hesho yacni maamadu sidee u hadlayso qof weyn oo macquul ah yacni dadka noloshoodu way ka faalloodaan qofka uu ka hadlaa qisooyinka nolosha waa laga hadlaa laakiin qaabka ee hodan walaashaa u hadlayso maama soomaali qof caafimaad qabo oo fiyow maskaxdiisa taam ah yacni si oo u hadla ma ahan alcamuum si walbay tahay walaashaa waxay u baahan tahay quraan saar quraan saarta yacni maanta iyadoo ka gaarsiis leh oo qabasho leh oo yacni alxamdulilaah dharkeeda wadato oo hadlaysa sheekeynayso gaarigeeda iska wadato haddii aa cishan weyseen oo wax u qaban weyseen oo quraan saari weyseen yacni markay marada tuurato axmed dartiisa markay qac tiraahdo oo qalbiga ka jabo oo maskaxiyan mariid noqoto oo maskaxdeeda labada fiilo istaabtaan yaa ma wax u qabanaysiin ma maradu u celinaysiin mush macquul lainhow aniga shal waa ka hadlay horta hore waa uga hadlay laakiin hadda maanta subxaana allah bacda maa soo dugtay tahajudku waxaa igu soo dhacday wa maamada maamada axmed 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 ku heyso ma fahmino yacni fikirkeega qofka bini aadamka fikirkiisa iyo aragtidiisa wuu ka hadli karaa xur oo u yahay ama ka ogolow ama diid taas adiga ee ku quseysaa laakiin qofka bini aadamka waxuu kuu sheegi karaa yacni sidoo wax u arko ama ee la noqoto wuu kula imaan karaa marka ogolaashada iyo diidmada adigaa leh oo xur u ah laakiin ani waxaa kuu sheegaa maamo soomaali walaashaa inay u baahan tahay quraan saar qur-aanka ilaahay waa cilaaj waa daawo way idin dhowdahay sida ay sheegtay inaa hal meel wada joogtiin oo kanada isla joogtiin haddii aa adiga kale fogtihiin xataa akiid walaalaha kale way u dhow yihiin quraan ha saaraano qalbiga ha loo dejiyo niyadda ha loo dejiyo walaashiin hodan qofka bini aadamka marka uu yacni ka gaarsiis leeyahay aa laga daba tagaa laakiin anaga haddaa soomaali nahay qofka intuu ka gaarsiis leeyahay oo qabasho leeyahay yacni waa ka seexanaa wax weyn kama dhigano laakiin markay barakamaley timaado ee tala fara ka baxdo oo maxaa la dhahayo qofkan wixii ku dhici lahaa qadarka ilaahay iyo wixii u qoran ku dhacaan aa la ordaa waxaan aqaanaa inaa qofka u orodno aa dhahno qofki saanay noqotay saanay noqotay laakiin waxaa fiican qofka intuu ka gaarsiis leeyahay in wax laga qabto
ماما صومالي ولاشا قران صار قلبي انو الهي اودجيو احمد انو الهي الو سيو انو الهي قبوجيو سالق النبي كان هبط ستو استقارك هبط ستو هقبودو وحا كشيدن ماما صومالي ولاشا وحا كشيدن ولاع وحا كشيدن هر ايضا نن ويلاب كعسنتهاي سي اي اقبودو اي اودكتو قران وسارة انتاس وايقت تلو وايقت تسالو خوفك بني آدن يعني وحو كوشيغي كرا مرك إلهي سبحانه وتعالى أيضا ها عافية قلب قيد أحمد إلهي ها قطر ترى إنه ما مضو ولع كوشي دنيا هاي ولا قد دريم.